Hampalyo, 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 Hampalyo. Dhammaan xalalkaan Hampalyo u dirayaa asxaabtii shaxdeeni 2.4 oodiska hayd dhigatay. Aan maanta soo baahinay waxaan leenahay Hampalyo, Hampalyo, Hampalyo. Mar walba guushiina oo guusheena, guushaadana oo guusheyda oo kaleeto. Marka aniga 1,000 saartay 2,400 dooraan ka helay. Marka waxaan idin leeyahay Hampalyo, Hampalyo, Hampalyo. Asxaabteyda mar walba guushiina aan jeclahay, inaad guuleysataan aan jeclahay. Waxaa waaye madaxaan ii saarantiin. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay mar walba. Sida u wada jeedaan, ugu dambeyntii waa wada guuleysanay. Shaxdeeni 2 oodiska hayd ee aan maalin walba halkan kusoo baahin jirnay. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Marka mar walba guuleysta, cawa commentiga ha laga buuxiyo. Like, macala comment, share, gareen iskugu dara. Farxadiid lama soo koobi karo. Alxamdulillah, ugu dambeyntii waan guuleysanay oo guuleysanay. Marka guul iyo goobnimo aan rajaynayaa. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe ino saar si aad nagula socotana xagga meel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad gashay like ino saar si asxaab badan u gaaroona sheer u dheh. Dhammaantiin waa maasintiina asxaabtiina jeclaa. Guuleystaan idin leeyahay inshaallah. Guuliga waa inima idin rajaynayaa.